وحنهاي وهديقة دوسية دا وحنهاي وندم علنكا وحنهاي وهديقة دوسية دا وحنهاي وندم علنكا واجي بريبا أو بحلقا وراب شو واجي بريبا أو بحلقا وراب شو وحنكو ورورينا ودنكينا وحبرتا ودنكينا وحبرتا وحنبار واجف كيس وحنبار واجف كيسا وهسنينو وابن مينو ورواريقي مينو ويان مينو وهسنينو وابن مينو ورواريقي مينو ويان مينو. بسم الله الرحمن الرحيم. وحين قادنا هنا وعشر وفيسيكس فورم 3 فيسيكس فورم 3 chapter key saddexaad عشر key saddexaad baan ka qaadanayna marka waxa weeyaan waxa aan aad la soo baxaysaan buuga physics-ka form 3 ga buuga 118 buuga 118 ayuu ka bilaabmay buuga form 3 ga عشر keyna maanta buuga 118 buuga bilaabmaya وحينو بلاميا عشر كينا صدحادة نكو بلابينا electronic components كي electronic components كي بين بلابينا مكا electronic components كي سيدة بوغا يدن كويا اللا بقول يستيدي طبان electronic components كي electronic components components electronic components كي محالي ينوغا باهي هاي واما حي وحا ينو اردقان اينا اما وچيدي دا ينو اردقان محوي هاي ama maxa ardayo adiga laga raba markaynu qaadanaysaan ama dhigataan electronic components ka waxa la inoo baahan yahay ilaa 5-6 qalab baynu qaadanaynaa electronic components ah waxa ugu horeynaya diode ka laba qutilaha ama diode waxa ku xigaya qalabka loo yaqaan light emitting diode ka thermistor ka light dependent resistor ka red switch ka iyo photodiode ka iyo transistor ka intaas baynu ka qaadanaynaa electronic components ka intaas oo qalab baynu qaadanaynaa hadaba qalabada waxa la inoo baahan yahay mataqaana marka ugu horeysa muhiimka ah in aad saddex qodobba inaan mid walba saddex su'aalood isweydiino waxaan isweydiinaa number 1 imika diode ka tusaale ahaan soo qaado diode ku waxaan isweydiineynaa diode ku muxuu ka sameysan yahay sumadiisa ama simbolkiisa sawirahan waynaad ka garanaysaa mid walba sumadiisa waynaad garanaysaa dhammaan lixda qalab ee electronic components ka idin sheegay lixda buu sumadooda inuu garanaa simbolkooda number 1 sumadooda marka laga yimaado sidee muxuu ka sameysan yahay waa laba sidee buu u shaqeeyaa iyo maxaa loo isticmaalaa afartaas su'aalood waynaad mid walba ka jawaabtaa marka aan dhigano ee dhameystirno casharkeena ku soo celiya farta su'aalood aan simple case sumadde u leeyahay laba muxuu ka sameysan yahay electronic component kaasi saddex sidee buu u shaqeeyaa electronic component kaasi iyo afar maxaa loo isticmaalaa maxaa loo isticmaalaa intaas afarta qodob baynu ka abaareynaa mid kastaba marka ka inoogu horeeyeen u qaadanayna waa maxay waa diode ka marka waxa sameynaysa afarti su'aalood baad ku base garanaysaa diode ku koow sumadiisu waa maxay horta symbol ka diode ku leeyahay waa maxay koow laba muxuu diode ku ka sameysan yahay waa su'aasha labaad baheyd saddex diode ka sidee buu u shaqeeyaa su'aasha afraadna waxa weeyaan diode ka maxaa loo isticmaalaa marka diode ka number 1 sumadiisu waa taa symbol ka diode ku waa ka weeyaan sumadiisu waa taa this is the symbol of diode waa taa sumada diode sumadiisu waa taa way sometimes waxaad ku arkaysaa buugga
sumadiisa oo noocana baad ku arkaysaa sumada dhaayorka sumada dhaayorka gooba macnihii la galiya maqaar oo circle bi ku gudi jirtaa sumada dhaayorku sida buga idin ku muujisan 118 aan marna say goobay kugu jirtaa wad arkaysaa marna waa bilaa goobo labaduba waa isku midun weeyaan waa sumada dhaayorka sidana waa la adeegsadaa sidan kale waa la adeegsadaa labadan qaabba waa la adeegsanayaa sumada dhaayorka marka la isticmaalayo way qodobka koobaad waa ka dhaayo qodobka koobaad waxa nidi muxuu sumadiisu waa maxay sumada number 1 ahayd shan lixda qalabe shanta qalabe inuu sheegnayba mid walba afarta su'aalood baynu abaareynaa sumadiisa waynaad ka garanaysaa kuwa kale sumadooda number 1 number 2 muxuu ka sameysan yahay baa tuuya number 3 number 3 maxay nidi number 3 gana sidee buu u shaqeeyaa number 4 ka maxaa loo isticmaalaa imika sumadiisi weyn isla fahanno sumadiisi ma kan isla qaadanay isla fahanno waxa digaata aan waxa maxaa sumadiisu salaahano kale aan waxa weeyaan waa leeb oo kale leeb afki leebka aan oo afka hore lead laga raacinayo halka ku dhamaanaya leebku ayaa lead dheer oo qotoma laga raacinaya way inta markaynu ka nimaadno waxaan isweydiinaynaa muxuu ka sameysan yahay dayorka dayorka muxuu ka sameysan yahay dayorka wuxuu ka sameysan yahay isweydiinaynaa dayorka wuxuu ka sameysan yahay sidii 10 keenii hore ku soo qaadanay 10 ka labaad waxaan soo qaadanay laba qaybood oo loo qaybiyo extrinsic semiconductor iska oo midna aha b type semiconductor midna aha n type semiconductor labadan qaybood ee loo qaybinayo extrinsic semiconductor iska b type ka n type ka aha b type semiconductor ki n type semiconductor ka labadaas oo la isku xiray la isku daray ayuu ka sameeyay dayorka waa b type iyo n type ba la isku qabanaya b type iyo n type ki oo la isku qabtay ayuu ka sameeyay dayorka wuxuu ka sameeyay this one waa b type ki iyo n type ki ba la isku qabanaya labadaas oo la isku xiray buu ka sameeyay xagana waa b di xagana waa n t marka b du maxay u taagnayda wal b type ku muxuu aha majority chat carriers waxay hayaan positive foils in positive foils gudad balaas ah ayaa qaadayay oo aha majority chat carriers ka n type kuna wuxuu aha majority chat carriers ku negative electrons bay hayaan marka halkaas waxa soo galiyo gudad wada balaas ah ku jira oo b type ki gudad positive foils positive foils ayaa halka ku jira sax and halkana waa free electrons free electrons ba bartana ka buuxa electrons xora free electrons haye xagana waa n type ki xagana waa b type ki labadaas oo la isku xiray bay ka sameysan yahay waxa loo yaqaan dayorka marka waxa la yiraahdaa marka saas oo kale isku xiro dayorkan wuxuu leeyahay b n junction diode space ka yara u dhaxeeya maaratay b type ki n type ka space ka yara u dhaxeeya waxa loo yaqaan junction junction ba junction ama space ka yara u dhaxeeya waxa loo yaqaan depletion layer depletion layer depletion layer baloney depletion layer waa space ka yara u dhaxeeya weeyaan ee kala qaybinaya waxa depletion layer baloranaya marka depletion layer ka ama junction kaas wuxuu ku sameysmaya sida ama kalabadooda la isku taabsiyo ayaa electrons kan ugu soo horeeya electrons ugu soo horeeya ayaa waxay buuxinayaan godadka positive-ka ee ugu soo horeeya ay galiyaan markay galaan halkaas waxay ka dhigayaan marka region kan bay abuurayaan region kaas oo xaggiisa shasha ay tahay negative xaggiisa sukana ay tahay positive ay tahay waxa loo yaqaan marka potential difference bay halka ka sameeynaan dhaqaaqa ugu horeeya marka la istaabsiyo electrons-ka isxigaysa iyo gududku ay isweydaartaan waxa ka sameeynaa wax laada barrier potential difference ama barrier voltage bi ka sameeya ama waxa ka sameeya junction voltage taas oo baabiinaysa halka dhexda ku baabiinaysa in aanay jirin ama aanay jireynin wax majority charge carrier aanu jireynin marka layer ka yare barta sameysmaya ee wax majority charge carrier aanu jirin ayaa la oranaya waxa weyn depletion layer la oranaya intaas uu ka sameysan yahay dayorka waa b type ki iyo n type ki oo la isku daray
marka la isku daro waxa dhexdooda ka sameysmaya marka sala isku daro la istaabsiyo la isra la isku dhijiyo dhexdooda waxa ka sameysmaya layer la yiraahdaan inuu dhimay depletion layer ama junction la yiraahdo voltage ka layer ka yareeyaan waxa loo yaqaan junction voltage junction voltage junction voltage balonaya junction voltage waa junction ka ama waxa la barrier voltage barrier barrier voltage ama junction voltage balonaya way intaas uu ka sameysan yahay dhaayorka waxaana loo yaqaan waliba dhaayorka sameyskiisa waxa la yiraahdaa waa PN junction diode PN junction diode baa loo oranayaa waa sameyskiisi weeye diode kelmadda diode marka kala diode waa die waa 2 waa 2 die waa 2 odna waa qotin bay taagantay marka waa laba qotin le Soomaali ahaan marka leena diode macni qoti negative ayo qoti positive buu leeyahay baynu uga jeednaa diode marka intaas uu ka sameeyay maxaan imi ka isla fahanno idin sheegay qodobka koobaad oo sumada diode-ka ah qodobka labaad oo muxuu ka sameeyay qodobka saddexaad sidee buu diode-ku u shaqeeyaa why explain how diode works su'aal ahaan baynu ka dhigeynaa sharax sida diode-ku u shaqeeyo explain how diode works sida diode-ku u shaqeeyo ayaynu sharaxayna imi kara qaabkee buu diode-ku u shaqeeyaa and qaabka diode-ku u shaqeeyo markaan ka hadlayno wuxuu ogaataa and waxaan soo qaatay battery number 1 horta waxaan soo qaatay diode battery baan soo qaato diode-ku ku xiray markaan battery-ga ku xidhnay ayaan waxaan battery-ga ku soo xiray lambad lamp this is the lamp intaasan xidhnay saatri diode-ku waa ka mar walba xodigaata diode-ka xaggiisa eeg sumada eega diode-ka sumada markaad arkaysaan xaggan hore diode-ka xaggan salaahano kale mar walba xigtaa bidixda xigtaa ee bidu ku taala waa positive voltage waa xaggi positive side-kiisa ahayd ama waa positive terminal-kiisa xagga end-ku ku taalana waa negative terminal-kiisa weeyaan waa xagga qayb waa dhinaca negative-ka ahaa markaa diode-ka imi ka waan xiray lambad baan ku xiray battery-ga waxaad aragtaa ama aad hore u soo aragtay in battery-ga xaggiisa dheeri dhinaca dheeri inuu yahay plus dhinaca dheer ee battery-gu plus buu ahaa dhinaca gaaban ee yarina wuxuu ahaa minus dabkuna inta badan wuxuu ka tegi jiray battery-ga positive-kiisa markaynu ka hadlayna direction of conventional current plus-ka battery-gu ka tagaa minus-ku tagaa way marka xaggan waa positive side-kii diode-ka B plus-ki battery-gu waa kan negative iyo N markaad aragtaan qaabkan u xiray aad eegaysid sawirkan imika aynu sharaxayna ardayay wuxuu ku yaalaa page-ka 119 buu ku yaalaa buugga form 3-ga marka oo ah inoo sharaxaya sidee buu u shaqeeyaa diode-ku min kaga jawaabayna su'aasha ahayd qaabkee buu u shaqeeyaa laba su'aalood binu kasoo gudubnaa sumadiisa iyo muxuu ka sameysan yahay qaabku u shaqeynaya waxaanu ku sharaxaynaa page-ka 119 haddaba marka sawirka eegtaan plus-kii battery-ga waxaan ku xiray positive side-ka diode-ka negative-ka battery-gana waxaan ku xogay negative side-ka diode-ka eeg positive iyo positive one six-ye plus-kii battery-ga ayaan ku xiray plus-kii diode-ka negative-kii battery-gana waxaan ku xiray negative diode-ka markay sidaas dhacdo ee plus-ka battery-ga plus lagu xiro minus-na minus lagu xiro diode-ku wuxuu yeelanayaa marka very low resistance diode-kaasi wuxuu yeelanayaa very low resistance buu yeelanayaa very low resistance resistance yar buu diode-ka yeelanayaa mar hadii resistance-kiisi yaraaday eeg waxyaalaha dhacayo fiirso diode-ki it allows electric charges to pass through it diode-ki wuxuu ogolaanayaa mar hadii resistance-kiisi yaraaday wuxuu ogolaanayaa in electric charges-ki ay dhex maraan electric charges-ki inay dhex maraan buu ogolaanayaa oo dabkii wuu sii deynayaa
laambaduna way baxaysaa. Waa goormo weeyaan, goormay dhaayorku goormuu shaqeeyaa? Hal mar buu shaqeynayaa dhaayorku, oo ogolaanaya inuu dabka dhex maraya ama mareegta maraya, sirkidka ama mareegta dabka maraya inuu sii daayo, hal mar buu ogolaadaa. Wuxuu ogolaanayaa marka balaaska baytariga lagu xiro balaaska dhaayorka, mayniska baytariga lagu xiro mayniska dhaayorka, sidaa marka laisugu xiro the diode allows electric charges to pass through it. Way dabkii wuu ogolaanayaa. Sirkidka haddaba noocan ah ee dhaayorka balaaskiisa marka balaaska baytari lagu xiro minusna minus lagu xiro sirkidka waxaa la yidhaahdaa forward biased circuit, ama dhaayorka waxaa loranayaa forward biased diode. Waa marka balaas balaas lagu xiro minusna minus lagu xiro forward biased. Kan waxa dhigataa macnaheedu waxa uga jeednaa oo looga jeedaa waxa weeyaan dabkii ayaa si toos ah u dhaafaya hore ah, jihadii dabkii baa si toos ah u dhaafaya oo dabkii kama hor imanayo wax qabtaa oo ma blockage ma jiro. Dhaayorka resistance-kiisa baa yar, dabkiina uu sii diinaya. Su'aal baan isweydiinaynaa, maxaa sababay in sideebay u dhacday, ama maxaa sababay in marka balaaska dhaayorka lagu xiro balaaska baytariga minus minus lagu xiro, waa maxay sababta uu dhaayorkii u sii diinayo dabka? Reasonku waa maxay? Sideebay u dhacday? Sidee u dhacday? Iminka intaana sharaxin, laambadaas iminka way baxaysaa. Dhaayorkaasi hee wuxuu sameeyey allows electric charges ama allows current to pass through it. Dabkii wuu sii deynayaa, dabkiibu ogolaanaya inuu sii daayo. Circuitka nooc circuitkan magaceeda sheeg, maxaa la yidhaahdaa sirkuitkan? Maxaa leedaa marka balaaska baytariga balaas lagu xiro dhaayorka minus minus lagu xiro, sirkuitka dhaayorku low resistance-ka leeyahay waxaa loo yaqaanaa forward biased. Waa sirkuitka balaas iyo balaas iyo minus minus la isku xiray ee dhaayorku low resistance-ka leeyahay ee dabka uu sii diinayo ee laambadii baxaysa ee uu shaqeynaya dhaayorku. Dee haddaba su'aashiina ku noqda, maxaa sababay in dhaayorku sidan u dhaqmo marka balaaskiisa balaaska baytariga xiro minus minus lagu xiro? Sideebay u dhacday inuu sii daayo dabka? Waxaynu ku sharaxaynaa ardayay qodobka iminka su'aasha aan idin weydiiyey ee ah sideebay u dhacday dhaayorku inuu balaas marka balaaska baytariga balaaskiya dhaayorka lagu xiro minus minus lagu xiro, sideebay u dhacday dhaayorka inuu resistance-kiisa yaraado uuna ogolaado inuu dabku dhex maro? Se u dhacday waxaanu ku sharaxaynaa arday buga form 3 physics-ka buga 120 baan sawirka imikaanu ku sharaxaynaa, oo inooga jawaabiyo su'aasha ah sideebay u dhacday in dhaayorku marka balaas balaas lagu xiro minus minus lagu xiro inuu ogolaado uu sii daayo electric karantiska inuu ogolaado. Sawirkiibayn haddaba u gudbaynaa waayahay. Waynu isla qaadanay dhaayorku marka hore wuxuu ka samaysmaa b table iyo n table la isku xiray oo u dhexeeyo junction la yidhaahdo depletion layer baa u dhexeeya junction-kaasi u dhexeeyey. Xaggana waa positive-kii, xaggana waa negative-kiisa negative. Xagga positive-ka waxaa ka buuxay godad balaasa, xagga minuskana waxaa ka buuxay elektroono. Godadkii balaaska ha waa kuwan, xagga bay ka buuxaan? Waa kuwa these are positive holes. Xaggana waxaa ka buuxay electrons. Dhaayorkii sida ahaa hadaba ayaa waxaa sameeyey saahayade positive holeskii negative electroniska kala qaybsani ay hareeraha ka joogeen ayaan ku xiray balaaskii baytariga, ayaan waxaan ku xiray baytari eeg baytariga balaaskiisu waa kaa, mayniskiina waa kan, saasaan u xiray. Maxaasaatir halkana laambad bay taallaba saad kasoo sawirkeena laftiisaan ku ablay garanayna kan hore maxaa dhacaya. Soo balaaskii baytariga kumaan xirin balaaskii dhaayorka, mayniskii baytarigana soo kumaan xirin mayniskii dhaayorka. Waxaa dhacaya isla markan sidaa u xidhaba godadkan balaaska ahi iyo qotikan balaaska ahee baytariga waxay sameynayaan repulsion,
macnihi godadka positive holiska waxay ka didayaan positive-kan baytariga ee ku xidhan ee xiga ribalshan baa dhacaya marka ribalshan dhaco sidee bay u dhacayaan waxay u dhacayaan godadkan plus-kaaba waxay duqeynayaan oo garaacayaan layer-kii yaraaye miskiinka ay depletion layer-ka loo dhin jiray ayay garaacayaan oo xaggan bay ku soo yaacayaan ku soo ururayaan xaggan bay ku soo ururayaan ma ku soo ururayaan ma soo yaaceen elektroonadiina waxay ka soo yaacayaan minuska baytariga negative-ka ka soo yaacayaan iyaguna xaggan bay ka soo garaacayaan xaggan ayaa ka garaacay godadkii plus-kaaba ka soo garaacay layer-kii xaggana waxaa ka soo duqeynaya oo ka soo garaacaya elektroniskii baa soo garaacaya free elektroniska ahaa marka yana xaggan ka soo duqeeyaan elektroonadii maxaa dhacaya hadaba waxaa dhacaya layer-kii lorentz depletion layer-ka ayaa daciifaya layer-kii baa daciif noqonaya marka labada dhinacna elektroona ka soo dhirbaaxaan ka soo diday negative-ka baytariga dhinacna godad balaas oo ka soo diday balaaska baytariga markay ka soo dhirbaaxaan labada dhinac kaga yimaadaan waxaa halkaa ku daciifaya depletion layer-kii layer-kii depletion layer-ka ayaa weakness daciifaya depletion layer-kani hee wuxuu sameynayaa wuu daciifaya saa jir markuu daciifo maxaa dhacaya xadkii bay jibinayaan boundarigii baariyarkii ayay jibinayaan dabeetna elektroniskii iyo godadkii balaaskaaba isweydaaranaya depletion layer-kii oo markii hore insulator ahaani noogu taagnaana wuu baaba'ayaa weakness and disappears weakness and disappear wuu baaba'ayaa disappears waa junction-kii kala qaybinayay junction-kii kala qaybinayay baa meesha ka baxaya marka junction kala qaybi meesha ka baxo way isweydaaranayaan mar alle markay sida isku weydaartaan dabeetana diode-kii dabkii wuu sii daayay resistance-kiisii wuu yaraaday meesha uu ka baxay resistance-kii diode-ku lahaa meesha wuu ka baxay markaan saas samayno way su-aasha aynu iminka ka jawaabnay waxa weeyaan sidee ayuu maxaa saabay in diode-ku markuu yahay forward biaser-ka inuu ogolaado inuu dabka sii daayo bal hadda waxaa u timaadaa taa opposite-keedii haddana u kaalay taa opposite-keedu waxay noqonaysaa salahaan oo kale waxaan soo qaatay diode-kii baan soo qaatay diode-kii markaan soo qaatayba waxaan ku xidhay minuskii baytarigaan ku xidhay minuskii minuskii baan plus ku xidhay plus laambadiina waan ku xidhnay sidan oo kale markaan sameeyo positive n negative positive haddii minuska baytariga aan ku xidho plaska diode-ka positive seerka diode-ka negative-na plus aan ku xidho isweydaariyo maxaa dhacaya diode-ka resistance-kiisu badanayaa resistance of diode increase resistance of diode increase resistance-kii diode-ku badanayaa haye ma batay the diode blocks the current dabkiiba uu jarayaaba diode-kii muxuu sameynaya diode he blocks current dabkiibuu jarayaa macnihii waxaan uga jeedaa it does not allow electric charges to pass through it waa goorma marka laisweydaariyo plus lagu xiro minus lagu xiro plus diode does not allow electric charge to pass through it it blocks the current ma ogolaanayo marka laisweydaariyo plus iyo minus lasu xiro minus iyo plus lasu xiro diode-ka ogolaan maayo inuu dabku dhex socdo ogolaan maayo wuu jarayaa dabkii markaa waxaad ogaataa maxaan kuri it does not allow electric current to pass through it electric current inuu dhex maro ogolaan maayo laambadiina bixi mayso markaa laambadii ma baxayso laambadu not light up bixi mayso laambadu ma baxayso waa maxay sababtu intaasan kaga jawaabayna kusoo gebiya cashkin hore sababta diode-ku sidan u sameeyey waa maxay talabaad waxaad ogaataa marka si toosa loo xidhay plus to plus minus to minus laysku xidho waxaan idiin soo sheegay isla casharkan in loo odhan jiray forward biased iminka waa reverse biased waa goorma reverse biased-ku waa plus-ka marka lagu xidho minuska minuska lagu xidho plus-ka waa reverse biased laakiin plus to positive negative to negative side waxaa noqonaysa forward biased marka iminka kani wuxuu noqonayaa tan iminkaan sharaxayna ma forward baa mise reverse buu noqonayaa waa reverse biased sidee bay u dhacday haddaba tanoo kale ku sharaxaynaa
shaybki u dhacday sidan buu noqonayaa sababta keentay in dhaayorku diido inuu dab dhex maro sawirkan baynu ku sharaxaynaa ku yaala beej 122 beej 122 waa ka dhaayorki junctionkii waa ka waayahay xaggan waa positive iyo negativekii waa ku soo jeediyey saad saanba sameeyey laba dina waa tan sax maxaan iminka isxaggan boositifka oo godadkii balaaska weeyaan godad balaasa yaalla haye xaggana maxaa yaala negative electrons baa yaalla waa anti haye waa ka layerkii maxaa dhacaya xaggan waa negative sayrki dhaayorkan xijiyo ku xiray positifkiina waxaan ku xiray negative sidaas markay dhacdo hadaba maxaa dhacaya so negative iyo positive maaha opposite charges ha waxay sameeyaan mar hadoo opposite charges yihiin ama charges ka opposite ah and negative kan dha and negative ka dha and negative ka soo ahan waxaan leeyahay battery gu sorry halkaas waa battery negative kan battery ga negative ka battery gu negative ka battery gu minus kani iyo plus kan minus ka battery gu wuxuu soo jiidanayaa godadka plus ka godadka plus ka buu soo jiidanayaa dabeytana xaggan bay godadka plus ku soo wadaayaan xaggan bay isku soo ururayaan godadka plus ka xaggan muu soo ururay godadka plus ka ha plus kana elektroonuhu soo jiidanayaa xaggan waxa isku wada imanaya elektroonadii elektroniskiina xaggan ma isku yimaadeen waxa balaaranaya depletion layerki ba balaaranaya depletion layer way increases ama depletion layerki ha depletion layer waxa ku dhacay widen uu balaadhay widenness uu balaadhanaya dabeytana balaadhay insulator buu noqonaya waxba dhex mari maayaan de ila inuu depletion layerka meesha ka baxaba haydo uu yaraado de sida tii hore laakiin marka la isweydaariyo reverse biaserka depletion layerka sayiskii soo badanaya oo electroniskiina waxa jiidanaya qotikan ku opposite ka ah and electroniskan plus ka ba jiidanaya godadkii plus kan waxa jiidanaya negative ka jiidanaya marka la kala jiitay depletion layerkiiba sayiskiisi badanaya dabeytana the diode does not allow electric charges to pass through it and it has a very high resistance when the positive side of the diode is connected into the negative terminal of the battery and positive terminal of the battery is connected to the negative side of the diode waxaa la oranayaa reverse biased ma ogolaado dab inuu dhex maro guntii gabagabadii dhaayorku markuu sidaa yahay iminkaba ardayay xaggaa dabku kama soo galo xaggan buu dabku ka galaa xaggan markuu dab ka soo galo waa forward biased oo markuu resistance ka yaraa xaggan laakiin waa reverse biased oo ma ogolaado inuu xaggan dab kaga yimaado dhaayorka marka dhaayorka hal dhaarashan buu dabku u dhaafaa hal dhaarashan oo kaliya dabku u dhaafaa labada dhinacba dab kuma soo galo only one side kaliya ku dhaafaya and halkaas ayaan casharkeena saddexaad ku soo gabagabeyn doonaa insha Allah bismillaahir rahiim and assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh. waxaanahay wahdiga dugsiyada waxaanahay wanaaga macallinka waxaanahay wahdiga dugsiyada waxaanahay wanaaga macallinka waagi baryaba aw bax laga waraabsho waagi baryaba aw bax laga waraabsho waxaan ku werwereynaa wadankiina waxu barta wadankiina waxu barta oo xambaaro waajibkiisa oo xambaaro waajibkiisa wahsanino waawan mayno warwareegi mayno ee wayan mayno wahsanino